qaar ka mid ah dadka maqal kala dhagoolayaasha ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa maanta dhigay barnaamij ay kaga soo horjeedeen hadal dhawaan xildhibaanad sareeda ay ka jeedisay fadhiga baarlamaanka, kaasoo ahaa in caawinaad aysan u baahnayn dadka dhagoolayaasha. Dadka maqal kala ee isugu soo baxay fagaaraha taalada daljirka Dahsoon ee Muqdisho ayaa watay boorar ay ku qornaayeen sida ay uga xun yihiin hadalka xildhibaanada. Erayada ku qornaa boorka waxaa ka mid ah baarlamaanka waa madaxa ugu sarreeya dowladda, xildhibaanad Marwa Sareedo waxaan ka sugaynaa raaligelin buuxda oo ku aadan kelmaddii ay soo qaadatay oo ahayd caawinaad uma baahna dhagoolayaasha. Macalin Samir Cabdullaahi Ducaale oo ah maamulaha iskuulka ay wax ku bartaan dadka maqal kala iyo qaar ka mid ah xubno ku hadlaya magaca dadka maqal kala ayaa la hadlay warbaahinta. Mas-uuliyiinta dowladda ayay ugu baaqeen in si degdeg ah wax looga qabto cabashada ay qabaan iyo sidoo kale xuquuqda uga maqan dhinaca dowladda. Ugu dambeyn, xildhibaanad Sareedo ayay kula taliyeen in raaligelin ay ka bixiso hadalkaasi dhowaan ka soo yeeray. Waxaa ku sheegay rabaa xidna maatis siraad waxay dhahday dhagax dhagoolka muu baahdin caawin muhiim ma ahan, laakiin muhiim waa dhagool ina caawiyo. Wax aanin dhagax ka maqlo dadka ma hadli kariyo, ana wax yiriisaa dhagaxa ka maqli karaa, laakiin waa ku dhib oo culays ma hadli kari hali caawi qof dhaham caafimaadka haysto, qof dhagaxa caafimaadka ah, madax caafimaadka oo dhagaxa caafimaadka annaga hani caawiyo, annaga ha caawiyo. Waxaan u baahanahay inaan turjumo u baahanahay, wax ma maqli kari maxaad ku sameynaa caawi u baahanahay. Wuxuu dhahay annaka ID oo u baahanahay, ID ma haysano, ma annaga sidiidka marka soo baxa socdiid askari waa la xiraa waa la qabaa. Maxaa ka haleeya ani wax ma maqlooyo, af ma hadli kari. Inaxaa rabaa ina dowladda hadhina caawiyo ina ID hala sameeyo. Waxaa ku dhahay xidna maat Sareedo waxaa ku dhahay ina hanay caawiyo id waxay dhahay muu baahdina caawiyo dhagoolka annaga hanay caawiyo waa ani dhagoolka iyo dowladda waa ismid nahay. Marka waxaa la rabaa dhowalada Muqdisho joogaan oo nafada maanta muxaaradii soo qaadeen waxay rabaan in wax loo qabto oo sida madaxweynaha iyo wasiirka Xabsa iyo maxaa la yahay Xasiin Sheekh Maxamuud sida loogu arkeeno. Markaaneti marlamarka waxaa la rabaa inoo imaado oo raalaadan noodo oo dowladuna uu imaado. Sababta maxay tahay? Dowladda inoo buriyay oo waxba mu qabina inoo dhahay sababtaas la rabaa. Annaka dhagoolka hoos maremana inaan tujiyo idoolo iyo dhagool iyo madax waalan iyo dhugajiiska waa smid. Dhagoolaha soo tabaalaha gacanta ku hadlayaan annaka waxa ku maqlay male waxay dhahayd faamiliga ii sheegtay waxay dhahday akhbaarta waxay ku dhahay dhagool buu baahdina caawiyo dhuga xaleejiski iyo indhoole iyo madaxa waalid waa caawinaa dhahay bas. Cabdisattaar Xaaji Cali Shabelle TV.